dadka reer Puntland laba shay oo sifo muhiim ah leeyahay inay wixii ay ku heshiyeen oo siyaasadan ay ku dhaqmaan wixii xeer ah ay dhigtaan inay ilaaliyaan waagidooda halka aan doorashada gelin xeerkooda waxa ku yaala doorasho qof iyo cod ah la galo annagu taasaa qaadanno ku shaqeynayna dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan orod leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan waa ka khaldan nama oranaya xilka jooga iskama kaa daayin waa nagu qabsadeen oo ku maansan yihiin nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan waxa ugu weyn oo annagaa ka garaabno waxa weeye waqtiga aa haysataan waa ciriir waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan hadduu waqtigu dhaamana sharci ayaan heshiisku nahay sideedii janwari ka dambeeya ma jiro waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay waxaan rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo haddaa cid qabata la helin haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka marka qur-aanka aada loo akriyo waa dabeecad dadku leeyahay laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir waxaan dadka reer Puntland-na uga digaya madaxda federaalkana u sheegaya mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur qulaan oo ay xoog u noqdaan iyagoo dalo kale leh ay rabaan inay dalkeenna burburiyaan oo isla aweydeeyaan ilaahay kama dhigin garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysay ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood hadda sansaantii u egbaa weli socota oo dhaqan baa iska jiro haddii intii la legdamo mid la legdi waayo kan kale weli waa iska ciishaysay wuxuu leeyahay weli iima aha taa ha laga gudbo ha la wada hadlo dalka meesha uu aadayo ha laga wada taliyo Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs waxay diyaar u tahay inay garbaxdo waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka siyaasadda waa la isku qaban karaa waa laga heshiin karaa laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto inaan u noqono kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga sida markaan dhexleenna ku jirno isugu qabsanno wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsanno maan halkaas waa khalad haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana sidaan marka hore u garqaadana waxaan leenahay taas waa naga saxsatay waan yeelayna laakiin laysmaquulin karo laysmana dardari karo taasaan la ogaaday.